xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee ucid injineer axmed xirsi ducale ayaa sheegay in uu madaxweynaha somalilan ka tallaabsaday qodobadii la rabay in uu kaga hadlo khudbad sanadeedii uu shalay ka horjeediyey labada aqal baarlamaan ee somalilan waa guurtida iyo wakiilade taasoo ay ku tilmaameen mid ahayd ammaan uu madaxweynuhu isku ammaanayo qodobada uu sheegay inaanu madaxweynuhu khudbaddiisa ku soo qaadin waxaa ka mid ah muddo dhaafka doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka xogayuhu isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxuu yidhi waxyaabaha aan ku dhaliilayno khudbaddiisa arrintii doorashooyinka golaha baarlamaanka oo iminka waqti kooban runtii ay inaga xigto wadahadalladeedii iyo hawsheedii oo in badan soo socoteen ay xisbiyada qaranku ay in badan ku soo jireen arrintaa lafteeda inuu adres gareeyo waa loo baahnaa arrintii golaha deegaanka oo muddo hadda wii ka yar uu ka hadhay waqtigii sharciga ahaaye ay fadhiyeen oo aanu iyadana soo hadal qaaday sida laga yeelay inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo waxayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu adres gareeyo oo uu sheego shacabka reer somalilan qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo golayaasha deegaanka soo socda arrimaha bariga waad ogtahay bariga sanaag beryahan xoogay xasaasiyad baa ka jirtay gobolka sool wax badan baa la tebayay oo dowladda xaggeeda ah oo laga sugayay inay dowladdu ka qabato dhaqaajiso oo maamulka dejintii iyo gaarsiintii ah wax badan oo madaxweynuhu dalka gudihiisa oo ummadda uu uga warrami lahaa oo laga sugayay oo taas ka mid tahay ayaanu saluugsannahay oo leenahay madaxweynuhu maaragtay khudbadiisa kuma jirin cabdisalaan xarago baahitiraha wararka geyiga badda as 24 TV.